Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhamaan asxaabta qiimaha iyo qayaha leh ee mar walba ku xiran shabakada solarportal.com, solarportal Facebook Live, iyo haddu idin dhaafo mar walba waxaad igala xiriiri kartaan dhanka iyo YouTube waad ka daawan kartaan, isla markaana aad subscribe ka dhigi kartaan. Waxaan si toos ah idinkala soo hadlayaa caasimadda Somali State of Puntland, magaalada nabadda badan ee Garoowe, oo dad aada u fara badan oo ilaa iyo 1,000 qofood ay marti ugu yihiin dadka iyo dowladda reer Puntland oo si fiican loogu soo dhaweeyey iyadoo ayaamahan ay ka jireen shirka ay soo qaban qaabisay macadka Heritage la yiraahdo, oo shirkan oo kale ku qaban jiray caasimadda waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Dad aada u fara badan oo magac iyo mansab ku leh, dadka siyaasadda aada u xiiseeyana ah, ayaa ku sugan Garoowe. Meel walba oo magaaladana dad waxaad ku arkaysaa reer Garoowe aan ahayn. Marka shirka sida lagu waday shalay in la qabtay ahayd, xoogaa technical problem ayaa dhacay oo martidii ayaa aada u fara badatay. Marka hoteelka martisor ayaa lagu dhigi lahaa, markii dambe capacity-ga ayaa yaraaday, marka waxaa loo gudbiyey jaamacadda ku taalla magaalada Garoowe ayaa loo gudbiyey. Meesha ayaa maanta ka bilaabay, si successful oo wanaagsan ayuu shirka u socdaa. Marka waxaan filayaa intiina badan inaad ka daawateen dhanka iyo baraha bulshada iyo miidiyaha kale, dad badan xoogaa faham la'aan ay ku dhacday oo aan arkay iyagoo comment ka bixinaya social media-ha. Ereyga waxay soo qaateen kumeelgaarka ah ayay soo qaateen. Tabcan anagoo dhan waa ognahay dowladda Soomaaliya kumeelgaar ma ahan, waa dowlad jirta oo functioning sameynaysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, waxyaalaha weli ma aragtay aan dhammaystirnayn. Waxa ugu weyn ay tahay dastuurka kumeelgaarka kale ah, waxyaalahaas. Marka macadka dadka ka shaqeeya waxay ii sheegeen in shirka laba maalmood kale uu sii socon doono. Maanta waxaa furay madaxweyne Dene ayaa furay oo martida soo dhaweeyey oo ayaamahan dhanna ka warqabay oo eraborka maalin walba u taagnaa. Kadib dad badan ayaa hadlay. Waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hadlay. Waxaa hadlay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadlay. Waxaa hadlay Axmed Madowe ayaa hadlay. Qoorqoor ayaa hadlay. Marka berrina dad kale ayaa hadlay, ugu horreeya Xasan Cali Qeyre, ex-prime minister, iyo martida kale ee faraha badan ay timid. Waxa kaliya oo aan ka soo qayb gelin sanadkan sideed hadii loo eego waa Hir Shabeelle kama soo qayb gelin, looma joogin. Waxaa laga yaabaa in xilliga doorashooyinkooda ay dhaceen iyo inay diyaarsaneen, kulley iyaga ka hadli doono oo sheegi doona, laakiin nasiib xumo kama aysan soo qayb gelin. Runtii barnaamijka suu socday, mararka qaarkood waa laga baxay, madaxda way ka baxaysay. Xoogaa inta badan dowladda iyo eedayn loo soo gudbinayo dhanka doorashooyinka iyo qaabkay u dhici lahaayeen. Saa la socotaan hadda waqti dhow, saacad kadib saacad waa isbedelaysaa. Maalintii ugu dambeysay sanadka, xilliyadan oo kale xildhibaanada waa la dhaarin jiray, waxyaala badan ayaa dhici jiray. Electionkii weli ma dhicin, waana loo jeedaa. Ma naqaano sida lagu wado hadda sanadkii iyo maaragtay qolooyinkan aqalka hoose oo labadoodii madax Cabdi Xaashi iyo Mursal ay halkan ay joogaan, siday wax u dhaceen lama oga. Shirka ka sokow dadka Soomaaliyeed welwel iyo walbahaar aada u weyn ayaa haysta, sababtoo ah lama oga waxa dhici doona. Luqadda Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa uncertainty. Uncertainty-na dhaqaalan uma fiicna, nabadda uma fiicna, waxbarashada uma fiicna, wax walba waddanka ku shaqeyna uma fiicna. Waddanka waxaa fiicnayd in doorasho siday ahaataba la qabto, oo xalaal ah oo feer ah la qabto, kadibna lagu kala baxo, qofkii yimaadana aan taageerno, qofku doono ha ahaado. Odayaasha Garoow ku sugan hadday yihiin, kuwa xamar joog hadday yihiin, kuwa dibadda ka imaado doono, qofkiiba Soomaali oo Soomaali u wanaagsan, qofku doono ahaado inaan doono. Marka khudbooyinka markii hore formality ayay iska ahaayeen oo hoolka lagu qabtay, hool aad u weyn, dad soo qayb galay, inkastoo dadka buuqoodu iska badnaa, sac tumkoodan iska badnaa, meel dad badan oo siyaasadda waddankan kale ay isugu yimaadeen. Marka Xasan Sheekh 46 minute ayuu hadlay, waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu aad ma aragtay xoogga u saaray in September wixii lagu heshiiyey bal dib la isugu laabto oo laga hadlo oo la yiraahdo sideen ma aragtay election u qabanaa,
sidee wadanka iyo maaragtay uu ka hadlay oo runtii wax aad u wanaagsanaa in ka soo qodbaday dheereed buuqana iska badna waxaan ila macadka in madaxda la siiyo waqti time meesha lagu soo dhejiyo oo la yiraahdo in maaragtay aadan hadli karin sababtoo ah dadka meesha waxay noqonaysaa dadku inay daalaan boorin noqdo dadka ay jiiftaan waxa hadlay oo kale qorqor ayaa hadlay wuxuuna ka hadlay isku soo dhawaansho in la sameeyo in la isku soo dhawaado in electionka la qabto in federalism laga shaqeeyo taasna way fiicneyd qof walba fursadiisa inuu ka faa'iidayo uu leeyahay qofkaad gantaalo ku tuuri kartid ku tuur qofkaad ka aarsan kartid ka aarso qofkaad taasna waddanka ma fiicna waayo waddanka ma ahan candidates murashaxiinta ma ahan kuwooda xamar jooga villa soomaaliya iyo kuwa halkan jooga kuwa jasiiro jooga keliya ma ahan meeshan waxaa kaloo ka maqnaa oo aan joogin oo dadku ay aad u xiiseynayeen wuxuu ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsami oo aan imaanin sababtuna lama garan karo internetkooda aad ayuu fiican yahay waa ka cudur daranay internetka martisoor aad ayuu fiican yahay laakiin dad badan ayaa xilligan ku jira marka pointiga aan soo qaatay waxaa ka mid ahaa axmed maxamed islaam axmed madowe madaxweynaha jubbaland pointi ayuu keenay oo runtii toos uu abaarayay dowladda taasna pointiga waxay ahayd inuu aad maaragtay aad u dhibsaday arrimihii dhacay waxyaabihii dhacay especially arrinta gedo oo September uu ka hadlay oo si toos ugu hadlay isagoo sheegay anigu wax walba aan ogolahay ayuu yiri geda haddii maaragtay oo madaxweynaha iyo dowladda ay qaadanayso aan ogolahay laakiin waxaan rabaa yiri qoor inuu maaragtay isna maaragtay dhuusma reeb ama gaalkacyo mid dowladda uu ka siiyo wuxuu kaloo carabaabe u yiri inuu deni garoowe ama bootasmid uu ka siiyo reer hirshabeelle inay ka siiyaan jowhar ama magaalada beledweyne ay ka siiyaan reer south westa baydhabo ama maaragtay barown ay ka siiyaan taas ayuu yiri waad maqlayseen marka runtii axmed madow waqti dheer ayuu hadlay off script ayuu ahaa ugu horeyntii qofka keliya marka aan arkay qodbadihii koowaad waxay ahaayeen qoorqoor scriptigiisa inuu ku socday laakiin off script ka baxay dowladduna toos u abaaray runtii u malayn maayo macadka scriptigaas inuu ugu jiro laakiin qofka si free hand la siiyo wuxuu rabaa inuu ku hadli kari waad maqlayseen meeshan ururo siyaasadeed shirkan uma imaanin waxma ka soo baxayaan very unlikely erigan waa muhiim u malayn maayo waayo inta badan siyaasadda soomaaliya say u socoto analyse ayaan ku sameeyay waana eegaa ma ka soo baxayaan in gacmaha la isqabsado la yiraahdo lagu heshiiyo lama oga sanadka cusub ee January markuu dhasho maxaa dhici doona allahu yaclam ilaahay baa og sanadkii koronaha markuu dhammaado waxa dhici doona ilaahay baa og annaga ma ogin laakiin waddankan haddii doorasho aan ka dhicin free and fair election waqtiga loogu talgalay aanu ka dhicin wuxuu ku jiraa mortal danger halis aad weyn ayuu ku jiraa hadda maanta waxaan soo shargareeyey waa berigii hore qoraal Washington Post lagu soo qoray oo Mareykanka waddanka baxay waddankan vacuum ayaa soo dhexgalaya fursada ayaa ka soo baxay meeshan halis ah marka dadkan waa inay declaration soo saaraan dowladdii dadkan waa inay guddi sameystaan lays wada fadhiiso dalka la eego haddii laakiin in shirar la isugu yimaado la hadlo qof walba naqaska iska saaro oo lagu kala tagay qofka diyaaradiisa u raaca meel uu ka yimid uu aado tan soo socota waxay tahay waddankan labada bilood ee ugu muhiimsanayd waddanka ayaa soo socota bisha January iyo February waayo inta badan waxaan ognahay by 8-9 intaas waxaan ognahay in waddanka madaxweyne cusub uu yeelanayo waqtiyada caadiga oo aan naqaanay afartii sano ka hor inuu yeeshay technical problem haduu jiro wax bigdiila ma ahan labada guddoomiye halkan ay joogaan aqalka sare ee baarlamaanka halkan ay joogaan qof walba waa arkay iyagana ani uma arko imaasha intay yimaadeen in ma aragtay dad baa waxay iska dhaadhiciyeen meeshan dowladda lagu maaragtay mucaaradaya iyo dowlad cid ku mucaaradaysa bayratay ma jirto ninkii dowladda ugu weyn ayaa jooga maadi maxamed guuleed ayaa jooga oo maanta hadlay oo waxyaalo badan oo points ka hadlay oo mar kalena kulleysaan u maraynayo hadli doona wax meel dowlad looga soo horjeedo ama dowlad lagu dubinayo wax la yiraahdo ma jiraan dowladda iyadaaba hadda waxa u dhiman laba bilood u dhiman ilaa 8 February dowladdu waa dowladdeeni waa inaan ilaalisnaa dowladdu mis ma aha laakiin waxa la rabaa kumeelgaarkan sida looga bixin lahaa kumeelgaarka dowladda ma aha by the way dastuurka kale sida loo heli lahaa free and fair election tan ugu horreysa waa taas qof walba inuu taageeyo dadka investmentiga sameyn lahaa waddanka maalgelin ku sameyn lahaa indhahay taageen waxay leeyihiin waddan aan ogeyn meel u socdo oo aan certainty aan la hubin meel u socdo lacagteeda maxaan u gelinay wax kale iska daayay waxaan arkay ganacsato reer muqdisho oo yiraahdeen hotel baan dhisi lahaa business mall baan dhisi lahaa laakiin waxaan sugayaa bisha maarso waa maqlaysaan marka waxaa loo baahan yahay dadkan ku shiraya garoowe
in a social declaration declaration ka soo aanay in qof ma aragtay lagu joojiyo ama maartay lagu duqeyo oo dawlad waxba tarimayso dawlad laba bilood dhiman labadaas bilood dhiman tahay danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in la isla shaqeeyo ummadii waxay noqdeen polarized noqday sidii Mareykanka noqday polarized waxa la yiraahdaa ummadii way kala jabtay 50-50 yaal noqday maanta hatta hadii aad tiraahdid qof iyaga ay warkaan dadka heblo hadal fiican ku hadlay waa lagu soo taageeraynaa wax lagu leeyahay ma waxaad hadda taageeraysaa Mr X Mr Z hadii dhan kale aad insaas lagu leeyahay ummadii waxa laga dhigay bay with us with the terrorists ani ila jir ama waxa tahay argagixisa tahay saas adigu ma shaqeyso wadanka waxa loo baahan yahay qof walba inta jooga kuwa xamar jooga kuwa kismaayo jooga kuwa jooga meelaha kale ee Soomaaliya in lagu turo oo la yiraahdo election hal sameeyo marka maxaa dhacaya ani waan naxbahay saadash saadash wax fiican ma aha waddankan waxaan maqalnay ayaan dhaxdaasa dadka mucaaradka ah ama murashaxiinta sida ay jecel mucaarad ma jecla oo Axmed Madow maanta ugu yiri ragga inaa aad ugu yiri maanta hoolka ugu yiri dhowr jeer ugu yiri guddi kale haday sameystaan waxaan ka hadlay worst case scenario ka hadlay guddi kale haday sameystaan doorasho oo iyagana isku caana shubaan 8 Febraayo qoladan baarlamaanka rabay inay sii joogaan oo yiraahdaan anaga election ma dhicin aan ku darsanayna hadda waxaan ma maqlayaaba hata kaarkii ay maaragtay ay ku shaqeynayaan magaalada ay ku marayeen waxa loogu daray hal sano la yiraahdo ay taati maado waddanka maxaa ku dhici kara waddanka halis ayuu galayaa waddankan qof boqortooyo ma ahan qof aabihiis ama hooyadiis ay magac u qortay oo inaad dadka xukunto ma jiro qofkii la soo doorto dadku ay rabaan baarlamaanka uu rabo cod ku yimaada imaanaya marka hadda dhibka ugu weyn waxa noqonaysa qoladan murashaxiinta haday dad ay doortaan ay yiraahdaan hebel madaxinno ah meeshan waa aragteen xataa ciidamadii qalabka sida qaab beelad ayaa loo isticmaalaa waana fact dad ayaa dhibsanaya hadalladeeda laakiin waxba lagama qaban karo runta rabbiga ayaa kugu jecel marka waxa dhici kara dhibaato dhici karta umaleen maayo in Muqdisho ayaa meesha halista ugu weyn ah in dagaal sokeeyo oo 91-kii iyo balaayadii waddanka ka dhacday inay ka dhacayso laakiin waxyaabo aan qurux badnayn ayaa jira marka la leeyahay hadalada xanafta leh la joojiyo dadka social media soo galay warbaahinta ku jira qaasatan madaxda ha joojiyaan madaxda waxay xaq u leeyihiin dawladda in ay kula xisaabtamaan wax walba oo doorashooyinka ah wax walba oo dawladda ay rabto inaysan ka yeelin oo wax balance ah la keeno laakiin hadalada xanafta leh ee mar walba baxaya oo ummada dhibaatooyinka u keenay waddanka dhibaateynaya qof walba waa inuu ka digtoonaadaa dadkan garowga ku shirayo annaga nagama laandheereysna qofka soo Soomaali waa laandheer qof walba Soomaaliya uu qalma inuu xildhibaan noqdo wasiir noqdo wax walba uu noqdo laakiin the vast majority dadka Soomaaliyeed dusha ayay ka eegayaan nabadda ayay doonayaan waad aragteen garoomada waxa ka dhacaya istaadiyo injineeriyiis iyo ilaahay u naxariistay dadka nabadda ay rabaan waad u jeedaa nabadda faa'iideed waan aragtay habeenkii garowga geesha ka soo soconaysa waa soo lugeynaysa wasiirada ayaa lugeynaya xildhibaanada ayaa lugeynaya murashaxiinta ayaa lugeynaya iyadoo askari aan la soconin maxaa u keenay waxba kama duwanay garow waxay kaga duwan tahay ma jirto magaalada Muqdisho waxa u keenay nabadda oo dadka ayaa raba dadka ayaa raba nabadda marka si nabad loo helo waa inaan helo stability daan la helin dhibaato ayaa dhacaysa waan laga dhex faa'iideysa xilliyadaas oo laga dhex faa'iideysto la kala baxo la yiraahdo adaa madaxweyne anaa madaxweyne ah oo la isku dhaco Soomaaliya umba isku dhimanaysa Mareykan waa kaa tagay kenyati albaab ku soo garaacaya wuxuu ku leeyahay hadda Jubaland anagaaba iska lahayn 1924-kii Itoobiya waxay ku leedahay gobolada mudug markay rabaan ay soo galaan markay rabaan ay ka baxaan marka waxaan nahay ummad ilaahay un yaqaan ayaan nahay waxyaalaha yaabka leh waxay tahay development kama jirto waddanka horumar kama jirto ummadii oo dhan islaanta caanaha ku gada waddada ninka PhD-ga haysta qof xataa ka shakeynaya male waddanka geedama lagu abuuray waddanka biyo ma loo sameeyay waddanka xaalufka ma laga ilaaliyay xoolaha ma la dhaqdo qof walba siyaasadu ka sheekeynaya ama qabiil ku sheekeynaya ama reerkiya ka sugan ku sheekeynaya waa ummad masiibo ku dhacday ayaan nahay masiibo ilaahay noo keenay oo anaguna aan ka dambeynaynaa marka dadka hadda shirka meeshan ku shirayo waxa looga baahan yahay in hadal cad ay dawladda Soomaaliya u gudbiyaan oo yiraahdaan waxaanu doonaynaa free and fair election dawladda marka ay dhageysato dawladdana sidaan u sheegnay dadka aan ma ku burinay dadka inuu ogolaato banaanbax dawladda in amar laga qaato ma in la banaanbaxo waxaan aragnay darhaad dhow magaalada markaan joognay dad waxa ku banaanbaxay magaalada Garoowe ku banaanbax hal askari ma soo agistaagin hal xabad ma aysan dhicin
way banaan baxeen wali qalad ay si sameeyeen oo boorar iyo laamiga goobta laamiga deenin iska male ee wasiir hebel iska male laamiga waxa iska laha reer Puntland dadkaas xaq ay u leeyeen banaan baxaan oo wixii iyaga ay sheeganaayeen waa part of democracy way banaan baxeen markay daaleen iyaga iska day qofkii sharci jabeen markaa sharci la tiigsanaya marka saaso kale ayaa laga rabaa sida Puntland ee lagu sameeyo sida meelaha kale lagu sameeyo saaso kale laga rabaa dadka banaan baxeen waxay rabaan inay sameeyaan boorar soo qaateen laakiin dadkan ma sameyn karaan inay xabad qaataan ama ay burburiyaan private property ama ganacsi ama guri qof uu leeyahay ay dhibaateeyaan marka waxa marka laga hadlo dadku waxay sugayaan in social media ay soo fariisatid oo ay tiraahdo caawa waxaan u soo fariisanayaa hebel hebel waa balaayo khabiil hebel waa sidan waxba kama jiraan there's no point ninkii qabta waa in la taageero kan villa somali jooga madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo hadduu la soo doorto si xalaal lagu soo doorto inaan dabadiisan istaagno oo aan taageerno inaano waa madaxweynaheena nasi hoggaami haddii marka asaga la soo dooran oo raggan halkan jooga ama kuwa jasiira jooga mid ka mid la soo doorto kaas waa inaan taageerna cidduu doono ha ahaado oo qof unba la doono halka fadal la dooran lahaa laakiin sheekada hadday noqoto enemy waa cadow weyn war cadow meeshaan ma jiro cadow weyn waa naqaana dadka hadda raba dhulkii NFD inta laga soo tagay Jubaland ayaa hadda doonaya waa Kenyatiga laakiin same time anaga ma dhageysanayno in la yiraahdo iyadoo political purpose la isticmaalayo xilliyada doorashooyinka imaanayaan Kenya waa cadow weyn Kenya Ethiopia hadii cadow ay noqon forever ay noqon nooma ah xilliyada kale oo doorashooyinka ay dhacayaan dadka waa very smart waxyaala qaar ka iskuma dhacayn karo dadku waxay ku dhahayeen inay ku imaadaan Heblow Abdunaasir oo jaamacu niyo waxa ahaan jirtay Hebla taageer jirtay hadda Hebla taageerta waxba kama jiraan taageer waxaan taageerinaa qofkii Soomaali uu wanaagsan qof doona ahaado ma declaration ka weyn baa jira dadku waxay noqdeen ari raac gel raac qof alla qofkii marka Soomaali uu wanaagsan oo aan aragno ayaa la taageeraya qofkii Soomaali cadawgeeda gudaha iyo dibadda ka xilnay la taageeraya laakiin shirkan waxa la doonayaa in uu ka soo baxo wax declaration oo qof walba uu ku faraxsan yahay oo dowlad loola tago compromise la sameeyo dad badan ayaa hadalada u boga marka nagaysto waxa kamida ninkan safiirka gel leeyahay hadaladiis nin degan akhyaara compromise mar walba siyaasiya kama hela mar walba negative ah oo doonaya dib inay dhacdo dib qof looga xun yahay ma jiro haday dhacdo qof walba ay gaartaa mar walba waxaan ilaahdaa xabadda iyo kanooniga dhaca qabiil magacis kuma qorna xataa soomaali qof alla qofkii lagu tuuray ku dhaxaysa ku dhibaatoobay marka shirkan optimistic ma ahay maya optimistic waxa leedahay rajo ma jira oo ka soo baxaya oo soomaali cirka ku dhijinay kor u qaaday u malayn maayo ilaa allah yaclam ilaahi baa xog laakiin aniga personal waxaan arkaa waa la doodaya waa la isxagxaganaya press conference la dhiibaya balaalisiya lama huraan waa caawis jilaal muqdisho lagu laabanaya iyadoo baarlamaan la dooranin iyadoo aqalka sare la dooranin wadanka wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto hadii technical ay dhacdo oo lagu heshiiyo heshiiska waxay tahay mucaaradka ee dawladda in ay marka isla fadhiistaan oo gudiye ay sameystaan oo yiraahdaan saddex qof oo dankeena saddex qof oo dankeena aan sunnimaadno aan wada hadalno wadanka aan badbaadin qofkii marka loo arko in initiative kas uu sameynayo ama soo bilaabayo qofkaas ayaa u qalma in marka lagu taageero laakiin qof awood ama hadalada xanafta la isticmaalaya marnaba ayaa lagu taageerin wadanka mortal danger ayuu yahay uu rafaadinayo uu dhibaateynaya marka bari dad badan ayaa hadlaya oo la sugaya hadalada markay hadlaan kulay laafad ka daawan doontaan laakiin dadka way ku xajisan hadalada dhadheer ee dadka madaxda ay maanta khudbayaan aniga waa guur duuda runtii sababta qofku waxa la doonayaa point inuu sameeyo oo uu soo qorto oo scriptigiisa uu raaco yiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan laakiin maanta qof kadoo iska hadlo oo ma aragtay waxaan loogu talgalin inuu ka hadlo meeshana waxay noqonaysaa Melbourne noqonaysaa marka horta waxa dhiman waqtiyada lagu kala baxayay waxa dhiman 31 maalmood iyo sideed waxay noqonaysaa let's say 40 maalmood ayaa dhiman sida sharcigu ahaa awal lagu shaqeyn jiray 40 maalmood caawa wixii ka dambeeya madaxweyne cusub waa inuu yimaadaa wadanka ama madaxweyne hadda jooga inuu sii wada oo la soo doortaa u ahaada wax ka dhexay ma jirto laakiin taas ma dhacaysaa very unlikely sababtoo ah xilligii timelinekii loogu talagalay wax walba inay ku dhici lahaayeen ma aysan dhicin xilligan waxaa la dhaarin lahaa 27 oo December xilligii doorashooyinka ay dhaceen waa taqaana waxaan dhacay 2016-kii markay dhaceen xilligan waan ogeyn parliamentarianki waan ogeyn laakiin ragga baarlamaanku jira miyay ku faraxsan yihiin isaga wax u socdaan tabcan ku faraxsan yihiin iyagu waxay habi ku yihiin weligeen shay u jiray in extension lagu sameeyo
noo kulligooda qaar kood intooda badan kaarkooda loo cusboonaysiiyo xataa shan sano kale sida Soomaaliland oo kale toban sano xataa la siiyo taas iska jecel yihiin laakiin cid ka yeelaysa mana waddankan anaga leh waa wada leenahay nagama leedin nagama la dheeraysanidin waayo xildhibaano ayaa tihiin ama madaxweyneyaal ama balaayaatiin wasiiro wax aad nooga dheertiin ma jirto gabdho iyo wiilal iyo odayaal dhalinyaro waxaan nahay marka qof walba ku fikiro marka waxaad kale ogaataa ninka qabiilkaaga ah haddii dulmi aad ku taageertid Soomaali ayaa dulmi ka gashay taas qalbiga dilinaysa dadku deegaanay ka wada yimaadeen qof walba qabiil uu leeyahay waxa la yidhaha waa la isku aqoonsadaa qur-aanka ku taallaa laakiin anaga qaabkan u isticmaalna waa qaabka waddanka baabi inay qof adiga oo isku reer aad tihiin oo dembiile ah oo dembi ku jiro oo waddanka dhib u haayo waad ku taageeraysa aniga waan ku arkay social mediaha dadka commentiga ay qur-aan inta anlis aan ku sameeyay anaga waxaan arkaa qofka marka qofka reerkiisa aad xataa taageer yar aasiisiga ku jeclaanaya maalinta qaladka nin reerkiisa aad sheegtidna wuxuu ku leeyahay wuxuu ku soo raadinayaa ninkan qabiil naceeb ku jira mise ninkan lacagaha laga goosay mise sameeyay waxaan noqonay intaas ayaan noqonay waxaan u qoslay Kenyaatiga aan u qoslay marka waxyaabo qaar kale ku qasin marka la yiraahdo dadka ka soo horjeeda dawladda Kenya taageerayaan waxa soo kale qof Soomaali oo aqli leh ama xilibaan ha ahaado ama ha ahaado way dhex kartaa qaarkood laakiin vast majority dadka Soomaaliyeed waddanka markii dowladda lagu soo yeeyay istaagnay sida anaga oo istaagnay markii dowladda Soomaaliyeed ay safaarada kala soo noqotay inkastoo aniga aan u arkay habeenkii aan ka hadlay oo break news ka ah mid degdeg ah oo lagu fududaaday hadda Djibouti la isku arkay say what now maxaa dhacay hadii aan la kala istaago labada dhinac ba dhibaato anaga baan noo badnaatay sababtoo ah wili waddan waxaan nahay ku dhex jira a chaos ku dhex jira ciidanka ka yimaasha ay joogaan marka ma rabo inaan dhankanaan aado inaan ku dheeraadana ma doonayo muhiimadu waxay tahay waxaan idin soo gudbinayaa aan isku dayay habeen walba meeshan heritage macad kale yiraahdo shirkan weyn ee lagu qabtay dad aad u fara badan oo siyaasadda Soomaali ku jira meel walba dhalinyaro gabdho wiilal odayaal ayaa meeshan yimid waxaas dhihi karta intan qofooda hoolka ku jirta oo ka hadlaysa u imaatay wanaagga Soomaaliya may gacmaha isqabsadaan oo kuwa xamar joogay u tagaan yiraahdaan war waddankii aan badbaadino laakiin maaha Soomaalidu waxay jecel yihiin markay isla joogaan isla shaahayaan marka la kala dhaqaaq waxa uu leeyahay kii wuxuu ku hadlay maqlaysay ha iga dhaafa ku leeyahay kaas marka Ilaahay waxaan rajaynayaa in wax ma aragtay wanaagsan ay ka soo baxaan laakiin ma raba saadaasheed inay xumaato very unlikely ummalayn maayo wax inay ka soo baxayaan laakiin waxa amaan aad u weyn mudan reer Puntland iyo madaxdooda qaasatan reer Garoowe sida ay dadkan u soo dhaweeyeen ay u soo reen hoteeladii dhan magaalada way buuxsameen dadka maalin walba la qoodiyaa dadka security-gooda baabuurtooda soo dhaweyntooda from the top madaxweynahooda ilaa iyo qofka ugu yaraa magaalada jooga taasna waa wax ma aragtay Soomaali weyn farxad gelinaysa waa idin salaamay wixii dhalayla solaporter@gmail.com wixii kalena insha Allah solaporter@gmail.com waxaan idin soo gudbinayaa inta shirka socdo wixii aan isleeyahay waxyaalo ma aragtay umada loo gudbin karo ayaa jira waayo live kala soo gudbinay waqtiga dheer boorna ayuu kaga dhigayaa waan intaan soo kala jarjaray aan soo sheegay insha Allah wa salaamantihiin wa Cabdina Ismaaciil wa idinka salaamay hotelka weyn ee Martisoor oo ku yaala magaalada Garoowe ee Puntland wa billahi tawfiq wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.